tani waa diyaarad aan nooca droneska waxa ku socda farsamo la doonayo in lagu gaarsiiyo heer duulimaad Ahmed Umar Sahal Ahmed Dable waa farsamayaqaanka ku hawlan samaynta diyaaradan horey wuxuu u guuleystay samaynta diyaarad ah nooca dagaalka taas oo ahayd mid ka mid ah tijaabooyinkii ku soo guuleystay farsamayaqaanka ayaa sidoo kale horey u soo bandhigay solar system cadceedda ku shaqeeya oo ka gelshay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Cadaado laba sano kadib faa'iidada solar system kan waxa ku naloonaya bulshada degan xaafad uu ka gelshay solar system ka hadal uu baahnaa iyo su'aal ilaa xubin iyo xaabay siday ogeyd ay ahayd maamulka qarash ku bixin jiray waxna waa ka qaban waayay alxamdulillaah rabbil caalamiin annaga ilaahay nagu ilhaamay farsamayaqaan ahmed umar sahal ahmed dable ayaa wali wada waxyaabo cusub oo uu doonayo inuu ka guul gaaro sida diyaaradan oo ah nooca loo yaqaan droneska nooca diyaaradan ayaa ah mid la isticmaali jiray 1920-kii ilaa 1940-kii balse sida idin muuqata diyaaradani way socotaa waxna remote ku hagaya farsamayaqaan ahmed dable waxaa la filayaa dhowaan diyaaradan oo duulimaad sameynida in lagu soo bandhigo garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado sida uu noo sheegay farsamayaqaan ahmed umar sahal ahmed dable saakana sida arkaysaan meel fiican bay maraysaa inkastoo ay qabyo tahay haddana waxaan rajaynaynaa insha allah iyadoo intaan ka tagay badan oo dhammaystirana bulshada la wadaagi doono waan ku tijaabi doona insha allah airport weyn ee Cadaado international airport markii guuleysto insha allah inkastoo ay jiraan caqabado mararka qaar soo wajahay intii ku guda jiray samaynta diyaaradan iyo waxyaabaha kale ee ku hawlan yahay samayntooda haddana farsamayaqaanka ayaa qudhiisa ku haminaya inuu sare u qaado aqoontiisa cilmiyeed wuxuuna sheegay inuu soo dhaweynayo qof kasta oo doonaya inuu ka taageero sidoo u helaa fursado waxbarasho sida jaamacadaha lagu barto cilmigan uu ku hawlan yahay hadii aan aqoonti helo aan ka helo dawladdeena Soomaaliya bulshadeena Soomaaliyeed adduunyaha kale haddaan ka helo halkan waa soo dhaweynaya waan tan u baahanahay taasi hadii aan waayana aniga ma rabo inaan ka haro barnaamijyada tijaabooyinka ah iyo hal abuurka waayo ummada Soomaaliyeed kumanaan ka sano soo jirtay waxaa la haray isku day la'aan wax qabad la'aan hadii markaa iska daayo sidii ummada Soomaaliyeed iska hadan baan iska noolaana Cabdullaahi Cabdi Rahmaan Xuseen Tootore gudoomiyaha degmada Cadaado ayaa codsaday farsamayaqaan Ahmed Umar Sahal Ahmed Dable in laga gacan siiyo sidii u heli lahaa waxbarasho la xiriirta tiknoolajiyada si ay u hormarto xirfadiisu. Aad iyo aad ayaan uga codsanaynaa jaamacadaha Soomaaliya iyo kuwa xiriirka la leh oo dibadda ah oo lagu soo barto tiknoolajiyada iyo waxyaabaha noocan ah in cid kasta ka gacan siin karta ay ka gacan siido cid kasta oo waxaan codsanaynaa ka mid tahay safaaradaha Soomaaliya ku yaala. Qaasatan sida safaaradda Turkiga oo kale waan codsanaynaa waa dowladaha ugu badan oo dadka Soomaaliyeed taageeray ka mid tahay oo dadka Soomaaliyeed wax badan la qabta inay barnaamijkaas ay ka gacan siiyaan safaaradda Hindiya oo kale iyagana waa ka codsanaynaa tiknoolajiyadaas si ugu soo barto deegaamadaas cid kastoo ka gacan siin karta inay ka gacan siido aad iyo aad ugu codsanaynaa